xukuumadda Mareykanka ee Donald Trump ayaa lagu wadaa inay ku dhawaaqdo inay ururka Ikhwaanul Muslimiinka u aqoonsan doonto koox argagixiso. Arintan oo la sheegay inuu Mareykanka ka codsaday madaxweynaha Masar Cabdi Fattah al-Azizi kulan magaalada Washington ku dhexmaray Trump iyo Sisi 9kii bishii Abriil ayaa la sheegay in looga hadlay qorshaha uu doonayo Sisi inay ka caawiyaan Mareykanka. Jariiradda New York Times ayaa salaasadii warbixin ay qortay ku faahfaahisay qorshaha Mareykanku wado, waxaana arintan markii dambe xaqiijiyay afhayeenka aqalka cad. Ururka Ikhwaanul Muslimiin oo la dhisay sanadkii 1928 ayaa ka mid ah ururada Islaamiga ee ugu qadiimsan, waxayna sheegeen inaysan u joogsan doonin qorshaha Mareykanka iyo Sisi wadaan oo ay shaqadooda sii wadan doonaan sida lagu qoray websaytkooda. Cabdi Fattah al-Sisi oo xukunka dalka Masar ku qabsaday inqilaab military oo xukuumaddii Maxamed Mursi oo ay shacabku doorteen FKMBA ayaa cabsida ugu weyn ka qaba ururkaasi taageerada badan kula dalka Masar, waxayna xukuumadda military-ga horey xabsiga iyo dil ugu xukuntay hoggaanka sare ee Ikhwaanul Muslimiin.